بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ثناء الله ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Soomaalidu waxay tiraahdaa hadal dabadiyo iyo hanba dabadeed midna lama joogo. Haddee uu ka hadlayo Maxamed Cali Ugaas baa ka hadlayo, mala martida in hadalka lagu horeysii ahayd, mar haddaan waqtigiina waa la daalay, khudbadahayga inaanu soo koobno ayuunbaa meesha ka waajibay. Waxa weeyaan run ahaantii annagu aad iyo aad waxaan ugu faraxsannahay, qiimo iyo sharaf badanna noo ah madashan boqoran ee bilan ee aadka iyo aadka loo qiimeeyey, ee lagu boqray ama lagu caleema saaray ama loogu duubay Beeldaajiye Maxamed, Beeldaajiye Ismaaciil, Beeldaajiye Xaaji Cabdillaahi, inaannu ka soo qayb galno, inaannu goobjoog ka ahaano. Soomaalida dhaqanku siyaasadaynu ku kala soocannahay dhaqanku waa isku mid, mana kala soocna. Ninkii dhaqani meeshu joogana ummadda isagaa isimu ah, isagaa dhaqan u ah. Siyaasiyiinta xoogaa edegiya inoo samaysto inoo kala qoqobee, ummaddu wax weeye ummad walaalaa oo isku dhaqana oo isku diina. Waxa weeyaan run ahaantii aad iyo aad baanu idinla qaadanay. Caana shubka iyo taladu dee waxay ka timaadaa cidda markaa isimka keenta, laakiin markuu ka gudbo ummad ama region ama haddii allaba leeyahay ummado fara badan ayuu u noqdaa, isim u noqdaa. Maanta wuu idinka soo wareegay Beeldaajiye Maxamed, wuxuuna noqday Beeldaajiye qarani, mid ardaa maaha. Idinku waa keenteen, waana idinka dhashay, aad iyo aad baa u mahadsantihin, waana idinka gudoonay. Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto ayuu isimu yahay, ama intayna la jaarkaaba saasuuna ku shaqaynayaa. Saasaanu ku garab taagannahay, maadaama aa keenteen oo boqorteen, wax la yidhi awr baar qab oo laba qaalmood laga bixiyey, yaa dal wanaag faan kuma aha. Waxa weeyaan runtii waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa beesha Cali Saleebaan iyo qoyska reer Beeldaajiye oo isagoo Beeldaajiyuhu ugu yar u dooray una gartay inuu yahay ninka ugu habboon ee cimaamada qabta. Waxaanu halkan ka qayellaa maanta, ama aanu ka nidhaahno, waxa weeyaan waxay noqonayaan dardaaran iyo duco. Xilku waxa weeyaan saddex weeye: waa garasho iyo gudasho iyo isku adeecid. Waxaan leenahay Ilaahay Beeldaajiyaha xilka garashadiisa iyo gudashadiisa labadaba ha u fududeeyo, isku adeecidana ummaddu madaxda u yahay baa la Ilaahay inay adeecaan oo aqbalaan. Ilaahay ha u aqbalo, waan leenahay. Intaa haddaan ka gudbo, hadal badani meesha ma yaallo, waa waqti kulul weeye. Waxaan u malaynayaa annagu haddaanu nimi oo Soomaaliland ka nimi, waxaan u sidnay Beeldaajiye duco iyo inaanu karaamada iyo sharafta meesha taalla aynu qaybteeda ka qaadano, inaanu gaadhsiino sidii aanu ka nimi. Waxaanu kaloo sidnaa oo aanu ku soconay meesha talo, talo qaran baanu ku soconay oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi uu madax ka yahay, oo madax dhaqameedadii iyo shacabkiiba ay nagu ogyihiin oo nala ku soo ambabixiyey. Run ahaantii niyadsami iyo wanaag ayaanu nimi oo la nimi. Wuxuu yidhi nin baa wuxuu dalqahaadlaa dooye soo degay dadba wada maqliye, hadda waa maqlayna waa arkayna ciidamo is hor fadhiya. Madaxweyne Cabdiweli Cali Gaasan uu inala fadhiya, waa wowgeye. Waxa weeyaan Muuse Biixi culays baanu ku saaray raggayga dhaqanku haddaanu nahay iyo xukuumaddiisa, in meesha madax dhaqameedka iyo shacabka ummadaha walaalaahi waxay uga baahan yihiin inay nabadgelyo yihiin, inaanan u baahnayn maanta dagaal iyo rabshad, inaan colaad aanay shacbigu aqbali karin lana kala qoqobi karin. Dhibaatana waanu u sheegnay, Cabdiwelina waanu la soo xidhiidhnay, waanu la hadalnay, mid walba halkiisaanu kula hadalnay. Waxaan rajaynaynaa waxa weeyaan
rajaynaynaa madaxweyne muuse biixi oo cusub inaanu xukuumaddiisa ku bilcamin rabshad iyo colaad inaanu ku bilaabin baanu u rajaynaynaa nabadgelyo ilaahay inuu ku dhammeeyo cabdiweli oo maanta madaxweynaha ummadda tanaana waxaanu rajaynaynaa inuu hadduu soo noqdana nabadgelyo ku soo noqdo oo madaxweyne nabadeed noqdo hadduu tagana madaxweyne nabadeed kaga tago labadubana ay wanaag inoo horseedaan waxaanu kale u soo jeedinaynaa ciidamada in la kala qaado oo maanta uma baahnin ciidamay soo horfadhiyaan sababay soo horfadhiyaanna ma jirto ciidamada in la kala celiyo ayaanu cid walba usoo jeedinaynaa la kala celiyo la kala qaado aad iyo aad baa u mahadsan tihiin waxaan u malaynayaa xoogaa buuqa ina galo hadalkuna wuu lumaa hadduu buuqa gale maadaama aanu nimi inaanu kelmadda yada intaan ka sheegno waxaan u malaynayaa inay wanaagsan tahay hadday nabad tahay iyo hadday wanaag tahayba waxaanu ku hadlaynaana waa nabadgelyo weeyaan waxaan u nimina waa sharaf weeyaan aad iyo aad baa u mahadsan tihiin aad iyo aad baa u mahadsan tihiin waxaan qabaa beeldaajiyaha ilaahay xilka u fududeeyo beeldaajiya anugu haddaan hadlo kolley siyaasadda waa yaro taabtaa abtigay garaad jaamac waxna waa la qabaa inna waa ka yaro fududa oo waa ka yaro dabacsanaya yar oo isimadu iyagay ahaayeen kuwii dalka kan cadowgii iyo gumaystihii kala hadlayay dalkana xukumayay tooska u xukumayay waad la socotaanoo boqor cismaan oo kale talyaaniga way isqabteen suldaan maxamuud cali shire salaadiintii kale annaga ilaa iyo odayaashaydii salaadiinteedii midaas jasiiradaha jaarkaa la geyni ma jirin waxa weeyaan siyaasiyiintu markay waxina ka doonayaanna waxay odhanayaan maanta waxbaanu doonaynaa fadhiga ka soo kac markaynu kursiga fadhiistaanna waxay haddaan siyaasadda ka joogee waxa weeyaan nasteexo iyo wanaag baynu la garab taaganahay wixii wanaaga adayg badanna ku samayn mayno oo adayga badani waxa weeyaan maanta uma baahnin nabadgelyaynu u baahan nahay ilaahay beerkeenna burcada isu mariyo soomaaliya meel kastay joogto nabadgelyo iyo barwaaqo hayna siiyo raxmaadka ilaahay haynoo shubo aad iyo aad baan runtii idinka mahad celinaynaa wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu aad buu u mahadsan yahay boqor cismaan maxamuud buur madow runtii fariin aad u weyn buu xambaarsanaa oo nabadgelyo waa wax weyn iminkana waxaan rabaa inaan u yeero waqti waa kulul yahay raalli ahaada garaad maxamed garaad dhool garaad wiilwaal soo dhowow garaad بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم مدن عبد ولي محمد علي قاس مدحويناه دولت قوليت كبوتلان مدحوينا كحيينكا انجينير عبد الحكيم وزير رضا دولت فدرالكا وزير الدولة وزير رضا مامل قوليت كبوتلان شعبوينها اسم ماذا magac walbood leedii waxaan idinku salaamaya asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu salaanka bacdi anu waxaan ka imid jigjigaan ka imid waxaa jooga safiirka iyagii qunsulkii baa jooga corneil asmalash garowe isagana waa salaamayaa saad ogsoon tihiin dowladda ethoobiya ra-iisul wasaare cusub baa la doortay
ra'iisul wasaaraha xafladdiisi ba maanta ahayd anigoo garaadkii deegaankaas inaan qardho imaado waxa keenay beeldaajaha la dooranayo ayaan abtu ahay waxaan ka wadaa culayska ay leedahay inaan xafladdan ka soo qayb galo beeldaajahan abtiga u nahay ayay taasi caddaynaysaa wixii kaftana waxaa noo yidhi ugaaska xamar ka yimiday beeldaajaha reer weyn